kale iyo kulan wanaagsan walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa salaamta islaamka iyo waliba ta Soomaalinimada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam waxaan intaa idiin soo gudbinayaa inaan bishan dhammaadkeeda bilaabay iskuul online ah oo aan rabo in ciddii markaa baahi u hayso inay barato wadista gaadiidka ee waddankan aan hadda deganahay Sweden ciddii uga baahan caawimo xagga gaadiidka iyo shuruucdiisa ama sharciyada barashada sharciyada gaadiidka inaan la wadaago oo aan la qaybsado wixii karaankayga aqoontayda waxaan wax badan darsay oo aan arkay in baahi badan loo qabo in dadka Soomaaliyeed ay helaan ilo madax bannaan afkooda Soomaaliga inay ku cilbixi karaan oo ay ku akhrisan karaan wax allaala iyo wixii ay u baahdaan inay daawan karaan haddii loo baahdo dhegaysan karaan si ay u fahmaan wax kasta oo markaa ay rabaan inay bartaan anigoo aan waxba hadalka sii dheeraynayn magacaygu waa Sidiiq Khaliidle dadka intay taqaan waa salaamayaa inta kalena barasho wanaagsan waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad muuqaalada aan soo gudbin doono oo kan igu horeeyo aad like garaysaan share oo saartaan oo qaybisaan iyo weliba subscribe-ka inaad nagu caawisaan aniga iyo koox kale oo kulli la shaqayn doonta magaaladan aan deganahay oo ka mid ah waddankan Sweden waxaanu ka furnay anagoo dhalinyaro ah oo 3 ah iskuul qaybta theory-ga ah oo lagu baranayo shuruucda gaadiidka ama barashada baabuurta hadda sidoo qof loo fahmi karo waxaan anigu Sidiiq ahaan maanta halkan idinla wadaagayaa inaan bal aan wixii aan idinka faa'iideyn karo aniga karaankayga ah aan idinla qaybsado barashada gaadiidka ugu horeyn barashada calaamadaha ama boorarka ama boorarka ama tabeelayaasha sida af Soomaaliga qof oo ama lahjad ama deegaan ama gobol waliba dadku Soomaaliyeed ay u yaqaaniin calaamadda halkan idinka muuqata haddii aan ka bilaabno waxaa la yiraahdaa warning for Venlig Korf waa digniin ka digaysa korfka waxaa la yiraahdaa jiro Soomaaliga saas aan u maleynay noqonayso ama laabad markastoo aad baabuur wado ama gaadiid wado oo aad calaamadan aragto waxaad niyadda ku haynaysaa oo ku xisaabtamaysaa inay kaa hor iman doonto ama ay waddadu geli doonto meel laabad ama curve inay waddadu geli doonto ayaad maskaxda ku haynaysaa waxaa dhici karta gaadiidka dhinaca kale ka soo socday kaa hor imanaya inaad isku dhacdaan si aad uga taxadarto markaa mar walba waa inaad isku daydaa adigoo aan ka baxayn laynka inaad u durugto dhanka midig oo waddada halkan aad ka aragtaan ah waddadii weeye halkani boodhka gudihiisa qaybta madow ee ku taalla waa waddadii marka dabcan waxay noqonaysaa inaad halkan marayso waa inaad isu badisaa dhinaca midig si aad dhinacaas ugu raacdo oo gaadiidka xaggan ka imanaya oo sidan u socda aydan isku dhicin ama aydan caqabadi dhexdeena aysan ka abuurmin waxaan isku dayayaa caaw inaan idinla wadaago 5 calaamadood 5 calaamadood oo iyagu ka mid ah calaamadaha inta badan waddankan Sweden barashada gaadiidku
ay aasaasi u tahay oo mar walba yimaada waqtiyada imtixaanka ama baruufka ama waqtiga uu qofku u fadhiisanayo imtixaanka theoryga la yiraahdo qaybta theoryga oo su'aalaha inta badan yimaada iyagoo dhan baa iman kara. You never know su'aasha iman karta qofna ma qiyaasi karo. Marka waxaad ku fiican ama aan cid walba kula talinayaa in aqoon guud boorarka ama tabeelayaasha ama boorarka uu qofku ka haysto calaamadaha gaadiidka, calaamadaha waddada ee gaadiidka. Qofku waa inuu aqoon guud ka haysto at least. Qofkii aqoon gaar oo aqoon dheeraada kusii bixinaya oo marka la weydiiyo hore ka jawaabi karaana kulley dee way kasii fiican tahay. laakiin waxaan jeclahay in aad saa aynu dhammaanteen u wada fahanno. waad mahadsantihiin. qaybtan waxaan kaga gudbayaa digniin ka turjumaysa inuu kaa hor iman doono korof ama laabad ama jiiro, luuq aan raahdo, doolaab aan iraahdo haddii ay lahjaduhu gobolladu kala duwanaan karaan ama meelaha dadku kala yimaadeen. Su'aasha xigta ayaan u baxayaa ama u gudbayaa oo ah su'aasha labaad ama qaybta ee labaad. waxaan ku soo qaadanaynaa laba jiiro oo isbarkan af Soomaaliga ku noqonaysa waan malaynayaa. qaybtiisa erey bixinta waa laba jiiro ama laba laab ama laba adigu laba doolaab ama laba jiiro ama laba laab oo isbarkan. tusaale ahaan haddaad raacdo fallaadha aan gacanta ku hayo mouska, sidan ayaad baabuurka u wadaa. marka koobaad baad laabatay, mar labaadna sidanaad u laabatay. marka koobaad sidanaad u socotay, sidanaad u soo laabatay, marka labaadna sidan ayaad u laabatay si aad hore ugu socoto. marka waxaa la yiraahdaa warning for fallera vorliga corfor. waa digniin ka turjumaysa ama kaaga digaysa ama kuusii sheegaysa korofyo badan. fallera dhowr korof ama dhowr laab. baabuur baad wadataa, calaamadanaad aragtay, maskaxda waxaad ku haynaysaa inay kaa hor iman doonaan laba ama saddex ama afar inta doonta noqon kartaa goor oo ay waddadu laabmayso ama ay leexanayso ama ay jiiro gelayso. waa inaad niyadda ku haysaa. waa inaad midda kale niyadda ku haysaa in kulley waddada inta badan waddooyinka ay calaamadahan yaaliin waxay u badan yihiin waddooyinka la yiraahdo carwayga oo labada baabuur, waddooyinka ay labada baabuur ama labada gaadiid ama labada gaari ay iska hor imanayaan. gaari baad kaad wadato, waxaa laga yaabaa ama inta badan dhacda in waddooyinka noocan markaad marayso uu gaadiid kale kaa hor yimaado oo ku dhaafaya dhinacaad ka timi mid u socda oo kaa hor imanaya inuu jiro. marka boorkan markastoo aad aragto niyadda waxaad ku haynaysaa in waddadu meel ama laba meelood ama saddex ama afar ama ka badanba ay imaanayaan in la laablaabto ama jiirooyin la galo. si aad uga digtoonaato gaadiidka kaa horeeya inaydanaan isku dhicin ama aydanaan isxanimin, waa inaad always mar walba aragtid, waa inaad dhinaca midig ee waddada u badataa adigoo aan ka tallaabayn waxa loo yaqaan Swedishka loogu yeedho shovel ama haadka aad haysato adigoo aan ka baxayn oo aan duurka iyo dee garbiga xaggiisa aadayn. waa inaad isku toosisaa dhinaca midig si aadan u xanibin gaadiidka ka hor imanaya. waxaan jeclaa in la isla fahmay. waa waddo boorkana baa sudan. niyadda waxaad ku haynaysaa waddadu
inay mar iyo labo iyo saddexba laablaabmi karto ama ay jiirooyin geli karto. wabillahi tawfiiq. qaybta saddexaad oo waddada ayaynu gelaynaa. haddaynu qaybta saddexaad ee waddada u gallo, halkan waxaa kaaga muuqda waddada oo ah warning for net volslutning. waa waddo daadeg ah, waddo daadeg ama dhaadhac ama dareer ah oo hoos loo hoobanayo. mar walba dhinaca ay jiraan percentage, calaamadda percentage-ka aan hadda fallaadha ku hayaa, dhinaca ay jirto ayaad isticmaalaysaa. tan oo kale oo calaamadan hadda aan ku hayo mouska ay kor jirto, halkan imanaysaa jirta, marka waxay isu bedelaysaa dalcad. laakiin tani ma aha, marnaba tani ma aha dalcad. waxaa lagaaga digayaa waddo taraarax ah oo aad hoos u taraaraxayso. waxaa lagaaga digayaa gaadiid baad wadaa, waddada adigoo maraya waxa kaa soo horbaxday boorkan baa kaa soo horbaxay, boodhkan baa kaa soo horbaxay, ama tabeelahan soomaaliga qofka siduu yaqaan, tabeelaha ama boorkan baa kaa soo horbaxay. waxaad ku xisaabtamaysaa oo mar walba niyadda ku haynaysaa inay kaa hor iman doonto waddo daadeg ah. waa haddii calaamadda percentage-ka ama boqolleyda u egi ay hoos ka xigto nambarka 10 ah. nambarka 10 ah haddii ay calaamadan percentage-ka u egi hoos ka xigto, waddadaasi waxay noqonaysaa waddo daadeg ah oo hoos loo dhadhacay. waa inaad breega iyo wixii kale oo aad isticmaali karto aad u diyaar garowdo si aanu baabuur kaaga taraarixin oo aan speedka u kordhin hadhowta aadan shil u gelin. waxaan u malaynayaa tani aad bay u fududahay. haddana mar kale ku celiyo, markaad gaadiidkaaga wadato, baabuurkaaga ama gaarigaaga aad wadato oo aad waddo marayso oo calaamadani kaa soo horbaxdo, waxaad niyadda ku haynaysaa mar walba inay waddadani tahay waddo hoos loo daadegayo ama hoos loo taraaraxayo. marka waa inaad marka hore kasii gaashaamataa. calaamadan markaad aragto waa inaad niyadda ku haysaa wixii aad samayn lahayd, balaanin ama qorshayn waa inaad samaysaa sidii aad uga fogaan lahayd inaad ku dhacdo riska khatar ama wixii lamida. waxaan jeclahay qaybtan ama su-aashan saddexaad baarmada ama sectionka ama part 3 qaybta ah part 3 inaynu su-aashaas qaybta saddexaad su-aasheeda qaybta su-aasheeda saddexaad inaynu isla fahanay. waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta. mar kale haddii aynu isla aragno sawirka ama muuqaalka horteena ka muuqda, wuxuu muujinayaa in ay kaa hor imanayso ama ay soo socoto waddo kor loo fuulayo oo jiir ah ama sida dad kale dalcad kor loo fuulayo. marka waa inaad ku xisaabtantaa inay kaa hor imanayso dalcad. baabuur baad wadataa, gaarigaagaad wadataa, gaadiidkaagaad wadataa, waxaa kaa hor timi ama jidka aad marayso dhinaciisa midig suran ama ka taagan boorkan ama tabeelahan markaad aragtoba waa inaad niyadda ku haysaa inay kaa hor iman doonto dalcad dheer oo aad markaa qorshaysaa sidii aad uga gudbi lahayd. mar kale aan ku celiyo, waa digniin stigning ah. stigning waxaa la yidhaahdaa dalcad ama jiir kor loo fuulayo. waxaynu nidhi waddo markii hore
hoos baa loo soo dhaadhacayay ama hoos baa loo soo daadegayay ama hoos baa loo soo taraaraxayay. tan kor baa markan loo soconayaa ama kor baa loo fuulayaa ama kor baa baabuurka loogu wadaya. waa waddo kor u baxda, sababtoo ah indhaha labadan indhood ama calaamadan percentage-ka u eg ayaa waxay saaran tahay kor. marka gaadhigu wuxuu noqonaysaa inuu xaggan ka imanayo baabuurku sida uu dalcadda ama jiirta kor ugu fuulay. waxaan jeclay inaan isla fahanay. gaadiidkaagaad wadataa, baabuurkaagaad wadataa, gaadhigaagaad wadataa, waxaa kaa hortimi calaamadan. waa inaad niyadda ku haysaa, maskaxda ku haysaa, ka feejignaataa oo ka digtoonaataa sida lagugu qoray qoraalka meesha ku qoran warning for stagning. waa digniin dalcadeed. dalcad baa kaa hor imanaysa, u diyaar garow ama isu ballaangaree sidii aad uga bixi lahay. amaasantii halkan waxaynu maraynaa baarmada ama baartiga ama qaybta ee su-aasheedii afraad. hal su-aal baa inoo hadhay. waxaynu hadda u gudbaynaa su-aasha shanaad. adigoo maalin ama habeennimo gudaha waddanka Sweden tusaale ahaan baabuurkaaga iska wata, inkasta oo ay Yurub inteeda badan calaamadahani ay ka wada dhexeeyaan, laakiin adigoo maalin gaarigaaga ama baabuurkaaga ama gaadiidkaaga lamarawad wuxuu ahaadaba iska wata, oo waxaa kaa soo horbaxday waddo ay suran tahay ama ka taagan tahay calaamadani. waddo calaamadani ka taagan tahay boorkan ama boorkan ama tabeelahan baa waddada dhinaceeda ka taagan. markaad aragto maxay tahay waxa ay kaaga digaysaa? calaamadahan aynu soo sheegnay oo tani ugu dambayso oo shanta ah dhammaantood waa digniin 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 digniin. calaamaddu markay sidana kale u samaysan tahay saddex geeska kor u taagan sideedaba waa digniin. okay, haddaba maxay ka digaysaa calaamadani? calaamadan ama boorkani wuxuu ka digayaa inay waddadu soo yaraanayso. waddada aad ku socotaa labada dhinac bay ka soo yaraanaysaa, kadibna waxay isku noqonaysaa hal waddo oo ciriiri ah ama dhuuban ama yar. tusaale ahaan mouska haddaan isticmaalo, halkan oo kale aad adigu maraysay, baabuur kale ama gaadiid kale ama gaari kale halkan isaguna marayay, labadiinii waad isku soo durkaysaan. isaguna adiguna sidan aad u soo soconaysaa, xagganaad imanaysaa, isaguna xaggan uu ka soo soconayaa, wuu soo leexanayaa, kadibna waxaad isugu imanaysaan halkaas iyo halkaas. marka micnaheedu waxa weeye calaamadan markaad aragto waa inaad niyadda ku haysaa in waddadu ay dhuubmayso, inay waddadu ciriiri noqonayso, inay waddadu isku soo dhici karto, inay waddadu labada dhinac ka soo yaraanayso, oo marka ay ku khasban yihiin labada dareewal mid waliba inuu xagga santarka u soo durko ama dhexda u soo durko. waa digniin sheegaysa in calaamadan markaad aragto aad niyadda ku hayso in waddadu labada dhinac ka soo koobmayso, in waddadu labada dhinac ka soo yaraanayso oo ay noqonayso narrow ama dayiq waxa carabiga lagu yiraahdo. narrow waa ingiriisiga, waa ciriiri ama cidhiidhi, dadka qaar ba si u yaqaaniin. waa waddadaas soo yaraanaysa. waxaan jeclahay inaynu cashar wanaagsan wadaagnay. waxaan idiin ballan qaadayaa next time-ka oo habeen dambe haddii alla idmo ku beegan inaan idiin soo daayo halkan 10 su-aalood ama 10 calaamadood barashadood inaan idinla wadaago habeen dambe. halkan caawa 5 keliya idinla wadaagay maadaama ay tahay horudhac.
maadaama caawa hordhac tahay waxaan idinla wadaagay 5 su'aalood. Habeen dambe waxaan aad ugu rajo weynahay inaan idinla wadaago 10 su'aalood. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan, salaam qaali ah, salaamta la isu dirto ugu wanaagsan midda muslimka iyo shareecada islaamka ku qotonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.